shir nabadeedkan ka qabsoomay balliga aadan waal oo ku yaala deegaanka dhuldaaqsimeedka ah ee u dhaxeeya Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa sabab u noqday heshiis dhidibada u taagaya nabad iyo nolol xasilan oo ka hana qaada deegaamada ay ku dhaqan yihiin dadka xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ah ee ka soo kala jeeda bulshooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud. shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen isla markaana ay hagaayeen salaadiinta boqorada iyo garaadada Buuhoodle iyo Qorlugud ayaa lagu buddhigay qodobada furaha u noqonaya nabadda. qodobada la isla qaatay ayaa waxa ay kala yihiin xabad joojin, nabadgelyo, ciidamo beeleedyada hubaysan ee deegaamadaas ka soo kala jeeda oo dhaqso loo kala qaado, in madasha shirkan inta aan lagu kala kicin lagu dhaariyo 22 xubnood oo ka soo kala jeeda labada dhinac, in muddo 22 maalmood gudahood ah shir ballaaran la iskugu yimaado deegaanka Coodanle kaas oo lagu bislaynayo nabadda maanta xidhantay. inta ka horeysa muddada ballanta shirkaas haddii labada dhinac cid ka mid ah dhib geysato waxaa la isla qaatay in lagu koobo cidda dhibkaasi geysatay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan iyo sidoo kale Garaada Saleebaan Buraale ayaa iyaguna dhammaantoodba cadeeyeen nabadani in ay ka go'an tahay dhinacooda. dadkan dad islaama oo derisa oo walaala weeye, dad kala go'ayana maaha. haddii horay loo wada socon jiray oo xabadda maartay in la wada rido loogu wada socon jiray, maanta waa laga heshiiyay arrinta. nabad baa la isla qaatay. dadka iyaga meelay joogaanba aan odayga u nahay, meel kastoo aad joogto waxaanu leenahay qoriga xabadda ka saar. walaalaha waa heshiinay, xabadda qoriga ka saar, naqaagaa daaq, biyahaagaa cab, nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey isticmaal oo ka faa'iidayso. sidaasaanu idiin soo qaadnay. qoladan kale walaalaha ana sidaasaanu ka filaynaa. waxaanu cadaynaynaa caalamka in la heshiiyey oo la heshiin doono oo la xisaabtami doono oo colaad dambe iyo dagaal dambe ayaan jirin. annaga go'aan qaadanay inaannu dadkayaga colaadda ka saarro. isimada dhaqanka ee Qorlugud ayaa iyaguna guul ku tilmaamay heshiiska nabadda labada dhinaca. taahi baryaanka dhex jireen, dabeedna halkaas baanu isugu nimi. dabadeedna waxaanu ka wada hadalnay dhibaatooyinkii reeraha dhexyiil. dabadeedna waa ka heshiinay reerihii oo dhambi waa ka heshiiyeen dhibaatadii. waa farxad lagu faraxsan yahay nabadda la xidhay maanta. waxaan qirayaa in si buuxda loo wada qaatay, raalli laga wada yahay, go'aamada la sheegay. ilaahayna waxaan ka baryaa inuu inoo rumeeyo. marka aan la hadlayo ardaygayaga war barbarkay ka baxda waa barkay la qaleen. waxaan raacinayaa qolada geelasha halkan ku kala jeedisa. halkan waa nin walba geela aad aragtay baadiya xaq ku socda celi. la qaatay nabadaasa la qaatay nabaday baan leenahay maanta. dayr weyn baa jabay. dayrka jabayna wuxuu u jabay wanaagga xaqiisii buu jabay oo ka jabay xumaantii baa jabtay maanta. ilaahay islaaxa haynoo aqbalo, innaguna aynu rumayno. wufuudda ka soo qayb gashay shirkan lagaga tashanayay sidii nabad u waarta deegaamadan uga dhaqan geli lahayd ayaa guud ahaanba u muuqday dad ay ka go'an tahay helidda nabaddu. dhibaatooyinka dilka iyo dhaawaca nafeed leh ayaa 5 sano ee ugu dambeeyay deegaamadaas ka ahaa dhibaatada ugu daran ee saamaynta iyo raadkaba ku reebtay dadka deegaamadaas, waxaanay sabab u noqotay in ay kala irdhoobaan dad ehel iyo qaraabo wadaagahi. hase yeeshee nabadan ay shaaciyeen madaxda dhaqanku ee labada dhinac waa Buuhoodle iyo Qorlugud ayaa rajo gelisay bulshooyinkaasi. shirkan ayaa ku soo beegmay xilli roobaadka guga oo si fiican deegaamadaas uga da'ay. naqa iyo dareemadu waa shayga ugu bilan ee guud ahaanba ay indhuhu ku doogsanayaan. shirkanna waxa uu sabab u noqday in barwaaqada iyo raxmaadka eebe lagu kabo nabadda ay heshiiska guud ahaanba dadka deegaamadani ay ka gaadheen. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, deegaanka Aadan Waali ee gobolka Buuhoodle.